ama qofka dunida quraanka akhriya wuxuu quraanku iman doona isagoo u shafaaca qaaday ilaahay buu erga uga noqon doona uga shafaaca qaadi doona nabiga ayuu sheegay cali sallallahu alayhi wasallam xadiiska muslim xadiiska abi umama al-bahili radiyallahu anhu waxaan maqlay inuu nabiga u leh cali sallallahu alayhi wasallam iqra'u al-qur'ana fa'innahu yati yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi al-quraan ka akhriya quraanku wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo erga u ah oo u shafaaca qaadaya dadkii asxaabtiisa ahaa ee quraanka akhrin jiray iqra'u az-zahrawayni labada quruxda badan akhriya al-baqarata wa suurata aali cimraana baqara iyo suurata aali cimraan labada gaar u akhriya fainahuma yatiyaani yawma alqiyaama labadaa suuradood maalinta qiyaama way imanayaan iyagoo muuqaal leh maanta waa xuruuf ku qoran musxafka muuqaal iyagoo leh oo hadlaya bay iman doonaan ka'annahumaa ghamamataani aw ka'annahumaa ghayaabataani iyagoo aad moodid sidii laba daruurood oo waaweyn oo guuraya iyagoo ahoo qur'aanka intiisii kalena suuradihii ay sidaa u daba socdaan ayay iman doonaan aw ka'annahumaa firqaani min tayrin sawaaf ama waxaad moodaa markay imanayaan shimbiro hawadaa sabaynaya oo labas oo safaf ah oo saa u socda iyagoo suuradihii qur'aanku saa u duulayaan labadaa suuradoodna hoggaaminayaan ayay iman doonaan oo soo degi doonaan tuxaajaani can asxaabihima waxay ka doodayaan ciddii saaxiib kala ahayd ee akhrin jirtay iqra'uu suurata albaqara waa ku celiyay nebigu uu sii adkaynaya war suuratu lbaqara akhriya fa ina akhdahaa barakatun akhrinteeda iyo qaadashada qofku qaato ee suuradda akhriyo waa barako wa tarkahaa xasratun ka tegid laga tagoo la dayaco waa shallayto iyo qoomamo walaa tastatiicuha albatalatu saaxiriintu suuradda iskama celin karaan oo ma awoodi karaan inay ka hor yimaadaan suuradda caynkaas sixirkooda iyo falkooda iyo sharkoodaba suuraddaasi suurada ay u babacdhigi karaan ma aha way baabiyanaysaayo qofka ilaahay bogsashuu ka siinaya sidaa awgeed baa qofka haddii uu xanuunsanayo cuduradan ruuxiga ay hayaan hadduu muddo bil ah culimmadu waxay tajrubeeyeen muddo bil ah hadduu subax walba markuu tukado suuratulbaqara dhegaysto ama uu suuratulbaqara akhriyo wax weyn baa iska bedelaya caafimaadkiisa marka in guriga lagu shido baa xitaa lagu akhriyaa sunna ah oo rasuulku tilmaamay shaydaanku inaanu soo gelaynin guriga suuratulbaqara lagu akhriyo haddii xitaa qofku dadka guriga jooga aanay garanayn inay akhriyaan haddii xitaa loo daaro wuxun weeye baabahda u darane oo in qur-aanka guriga lagu akhriyo rasuul